maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka saliidda saytuunka ay u leedahay qofka ragga ah. Saliidda saytuunka waxay noqon kartaa wixii aad raadin jirtay qof si wanaagsan oo kooban kuugu sharxa. Maanta waxaan kuu sheegayaa shan faa'iido oo qofka ragga ah ay u leedahay saliidda saytuunka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe dhe share garee qaybta hoose, waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Saliidda saytuunka waxa ay kordhisaa tirada shahwada qofka ragga ah. Saliiddu waxa ay ka kooban tahay vitamin E, kaas oo kordhinaya waxtarka shahwada marka jacayl aad la sameyneyso xaaskaaga. Ragga ay haysato dhibaatada shahwayarida ayaa lagula taliyaa inay isticmaalaan. Saliidda saytuunka waxa ay kor u qaadaa rabitaankaaga galmada. Saliidda saytuunka waxay kordhisaa soo saarista hormoonka la yiraahdo testosterone. Hormoonkan waxa uu qofka ragga ah rabitaankiisa uu ka dhigaa mid aad u sareeya, kaas oo ragga qaar ka dhigaya in ay ku noqnoqdaan galmada. Ragga sida wanaagsan u isticmaala saliidda saytuunka waxa ay u badan yihiin kuwo si wanaagsan wax u qabta markasta oo ay joogaan qolka jiifka. Saliidda saytuunka waxa kaloo ay wanaajisaa muuqaalka qofka ragga ah. Saliidda saytuunka waxa ay ragga ka dhigtaa kuwa leh soo jiidasho wanaagsan. Miyaadan doonaynin ninkaaga in uu u muuqdo mid ragga asaagiisa ah ka soo jiidasho wanaagsan? Miyuusan qofka ragga ah doonaynin in muuqaalkiisa uu aad u wanaagsanaado? Haddii su'aalahaasi jawaabahooda ay yihiin haa, waa in qofkaasi la siiyaa ama uu isticmaalaa saliidda saytuunka. Hal shay ayaa ah mid hubaal ah: haweenku waxay jecel yihiin ragga leh muuqaalka soo jiidashada leh. Kartida jirka ee ragga oo la kordhiyo ayaa tilmaamaysa sida qofka ragga ah uu u guto waajibaadkiisa dhinaca sariirta ama galmada marka uu xaaskiisa la sameynayo. Saliidda saytuunka waxa kaloo ay wanaajisaa niyadda, waxa ayna la dagaalantaa diiqada iyo murugada. Ragga inta badan la kulma diiqada iyo walwalka marka ay xaasaskooda la joogaan, ayaa waxaa lagula taliyaa intooda badan in ay isticmaalaan saliidda saytuunka. Walwalka iyo diiqada in lala dagaalamo waxaa qayb weyn ka qaadanaya dagaalkaasi saliidda saytuunka. Saliidda saytuunku waxa kaloo ay wanaajisaa diiradda iyo xusuusta qofka ragga ah. Miyaadan doonaynin ninkaaga in uu noqdo midka ugu aqliga badan marka uu joogo qolka jiifka ama uu kula sameynayo galmada. Hagaag, antioxidantka saliidda saytuunka ayaa mararka qaar gebi ahaanba waxa ay ka hortagtaa oo ayna la dagaalantaa da'da iyo cudurrada yareeya waxbarashada iyo xusuusta maskaxda. Saliidda saytuunka waxa kaloo ay kor u qaadaa wareegga dhiigga ee jirka oo dhan. Daawadayaal, faa'iidooyinka ku jira saliidda saytuunka waa kuwa aad u ballaaran. Qayb yar oo ka mid ah ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinay. Fadlan, si aad u hesho muuqaalo kale oo intan ka badan iyo sheekooyin caafimaadka sal u ah, fadlan subscribe dhe share garee, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Caafimaadku ma ahan mid laga xishoodo. Si aad u faa'iidaysato, fadlan jannaalkan si dhow ula soco, isla markaasina gambaleelka furo.